kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa dhanbaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya cabsi xoogan oo ah qatar amni ayaa soo wajahday xarunta fila Hargeysa ee uu ku shiro baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Xildhibaano ayaana dalbaday in fadhiga baarlamaanka loo weeciyo xarunta xalan ee Muqdisho. Cabsida soo wajahday iyo qatarta ay xildhibaanadu xogtooda haleen ayaanu idin soo gudbin doonaa. Jubbaland ciidankii ugu badnaa ayay diyaarada ku daabushay oo ka dejisay degmada Caalwaaq ee gobolka Gedo. Doorashadu qaabka ayay u dhacaysaa. Doorashadii garbahaareysa xagga ayay ku dambaysaa. Fariimaha adag ee dhinacyadu ay isdhaafsanayaan ayaanu daawadayaal halkan ku soo koobi doonaa. Qorshe fadeexad cusub ah oo doorashada looga hor istaagayo madaxweyne Farmaajo heer maxkamadeed la gaarsiiyay ayaa abaabulkiisu dalka ka bilowday, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, murashaxiinta doonaya inay ka qayb galaan tartankiisa waa la soo afmeeray, isla markaana waxaa ka dhex muuqanaya shaqsiyaad mucaaradka iyo muxaafidku ayaa aad u kala wataan. Aqalka sare loolanka adag ee dowlad goboleedyada dhexdooda ka qarxana, daawadayaal, halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ku soo dhawow. Haddii aad daawadaan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan, sidoo kale saaxiibadaada kale la wadaag muuqaalkan oo u share garee. Hana ku bilownay cabsi xooggan oo dhinaca amniga ah ayaa lasoo wariyey inay soo wajahday xarunta fila Hargeysa oo ah halka ay ku shirayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah baarlamaanka 11-aad. Cabsidaasi waxay la xiriirtaa in ay jirto khatar xagga amniga ah, isla markaana halis ku ah balqabka guud ahaan xarunta iyo xildhibaanada labada gole ee ku shirayaan xaruntaasi. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay soo jeediyeen in xarunta baarlamaanka laga bedelo, isla markaana fadhiyada loo weeciyo tariska xalane oo aan sidaa kaga fogeyn. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beena Beene oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxa uu sheegay in ay jirto khatar xagga amniga, isla markaana kulamada baarlamaanka waxa uu soo jeediyey in loo weeciyo xerada xalane oo ah halka saldhigga ah ciidamada AMISOM iyo guud ahaan xubnaha reer galbeedka ee ku sugan Muqdisho. Waxa uu sheegay in xaruntu ay noqotay mid aan la isku halleyn karin waa xarunta fila Hargeysa oo ah halka ay ku shirayaan baarlamaanka cusub. Hubiyaashii hore loogu galaacay iyo qatar xagga amniga ah oo isii soo taraysa ayuu xildhibaanku muujiyey walaac ah. Waxaa sidoo kale xildhibaanku uu soo jeediyey in guddoonka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha intaba in ayadana lagu qabto kulamada lagu dooranayo xerada Efesione ee Muqdisho, isla markaana ay sidoo kale jirto qatar weyn badbaadada xildhibaanada ayaa ku jirta iyo doorashada in ay si habsami leh ay u dhacdo, isla markaana laga fogaado dhibaato walba. Mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyadda dhinaca amniga iyo Soomaalinimada oo idilba waxa ay mudan tahay in sida suuban loogu hoggaansamo, isla markaana laga fogaado wax walba oo dhibaateyn kara xildhibaanada iyo guud ahaan nabadda waddanka, ayuu yiri xildhibaankani ka tirsan golaha shacabka. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa waqti dhowaan hubiyaa lagu garaacay xarunta fila Hargeysa ah halka ay ku shirayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, arrintaas oo dhalisay muran xoogan, isla markaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in raka tirsan hay'adaha amniga ay u muuqdeen inay ku lug lahaayeen, isla markaana sidoo kale waxaa qaarkood ay muujiyeen shabaabka loo fududeeyey inay warar halka ku qaadaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidankii ugu badnaa u daabulay magaalada Caalwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo diyaarada looga dejiyey cutub ciidana oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee darawishta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo dariis gaar watay isla markaana si aad u qalabaysan. Waxaa la arkay ciidamadan oo ku hubaysan qoryaha casriga ee nooca darandooriga u dhaca, waa ka mid yihiin qoryaha BKM-ka iyo AK-47-ka nooca casriga ah, isla markaana u muuqday in dhowaan dalka la soo geliyey. Waxay gacmaha ku wateen sidoo kale daasado rasaasa, isla markaana waxaa taasi ay muujinaysaa in ciidanka loo carbiyey, isla markaana loogu talagalay in ay galaan haddii loo baahdo dagaal iyo howlgal waqti dheer qaadan kara. Sida ka muuqata saanada ciidamadu ay wateen, qaarkood waxaa la arkayay ayoo gacanta ku wata madaaficda garabka sida qoriga RBG-ga loo yaqaano, iyo sidoo kale qoryaha kale darandooriga u dhaca. Arrintani waxay muujinaysaa sida dad badan ay qabaan in doorashada la carqaladeyn karo, isla markaana ay dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Gedo isku dayi karaan inay degmada Caalwaaq ay warar ku qaadaan
وسيدا ايقابان قار كمي دا حبناها ديرت قبلاتك جبلان تاسينا وحاي كنتين عطب عيدان جبلان او ديرتو عدا مدان وحا هقامينا يو زيرك وزارد ابنك جنرال دومال اسلامر كان كده جيه اقرون كده يارداها اي معمل كايا داق مدع الواق هالكا وحا كاقب سوما يساد دورشادا لحظة طبان كرسيو هوري لوغوس وريجيه مقالة دا قرباري قوالك كده سيدو كلان وحا مقالة دا يقونا كهول قلا يقودiga دورشوين كهير فدرالي الصوماليا اوك دورشادا قبجو كنقونايا وحارنت ولول كلب ظن أي أه إن مجال هذا أي دقدقة غير عيدا وجه هذا إسلامر كان لأن عيدا كل الدوان يدور شذا سكوها يا أي سكوا عن قادان ما دام ما مليار جبلا كامر قات عيدا ماذا كان يا عيدا لغو كردي هل كاي كسكان هنا جبلنا قرشها فذا أحد عصب الدور شذا لغة ربع إسلامر كان لغة ريستاج يوم دحين فرماجو أي جدهن ذلك قبل وضي سجارة مجال هذا مقدشوها أي هلكا ويهي قبته قرشهان وأباب الكيسو كم وقضى هير محكمة ديد أيا لجارسية رنتان أيا ضد بدن وحي كتر جمان نيتاي مد ستو ساهل الدون أيا مدحوين فرماجو لوغو داو عو إسلامر كان لوغو هريستاغو كغيب غالك الدورة شدا حير الاليها قود أخران كايا وحا وفرين ودي رئيس لمر كان وراق وقري وزيرك وزارة بترول كي معدن تا دولة فدرال كا عبد الرشيد محمد أحمد وحا ونكور قليي إن وزيركو ويماذا حرون تا إسلامر كان وحا لغو هديو هشيس أي قشي دولة فدرال كا كاس او لمديي إنو حرون تا يماذا شان يلاباتن كا بشي أبريل لباكن لاباتن يلابو isla markaana wax laga weydiin doono isniinta soo socota heshiiska dawladdu ay gashay iyo cida oo la galay intaba xeerilaha guud ee qaranka Dr. Suleiman Maxamed Maxamuud ayaa waraaqdiisana waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah isla markaana dhawaan shirkadda laga leeyahay Mareykanka ee Coastline Exploration ay ku dhawaaqday in heshiiska ay la gashay Soomaaliya uu yahay mid waqti dheer qaadanaya sidoo kale waxay ku soo bandhigtay jaantuska saamiga la galay iyo sida ay u kala qaybsanayaan وحانا arintan ay ku soo aaday sidoo kale xilli xasaasi ah oo dalku doorasho uu ku jiray madaxweyne Farmaajo oo horey wasiirku u sheegay inuu heshiiska wax kaga galeeyna oo u tartamayo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda waxa dad badan ay aaminsan yihiin arintan ay si toos ah ugu socoto madaxweyne Farmaajo oo lagu soo oogi doono dacwad isla markaana qaran dumisnimo ama musuq maasuq iyo qiyaana qaran lagu soo oogayo arintaas oo aamid ay gacan ka geysanayaan sida qaar ka mid ah muhaafidka ay aaminsan yihiin dawladaha ka soo horjeeda dib u doorashada madaxweyne Farmaajo macdase taasi waxa bilowday loolan adag oo dhinaca gudoonka golaha aqalka sare ah dawlad goboleedyada ayay markana ka dhaxtafatay qaar koodna waxay daneynayaan in ay helaan kuraasta ugu sareysa inkastoo kursiga aqalka sare ee gudoonku yahay mid si gaar ah oo qaybsi ahaan ugu go'ay xil dibanada ama senatorada laga soo doortay Soomaaliland haddana kuraasta ku xigta ayaa ah kuwa ugu loolankaada kursiga gudoonka golaha aqalka sare waxa is diwaan gariyay saddex murashax oo kala ah senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo horay ugu fadhiyay senator Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiir xukuumadda Soomaaliya ka tirsan dad badan ay aaminsan yihiin inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ay muddooyin kala soo dhaafay aadka isku dhawaayeen wasiirka ama wasiirka koobaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble balse oo shakhsi nabad iyo nolol aad ugu miirmay isla markaana gaar ah sidoo kale senator Usmaan Abuukar Dube wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sharaxan oo saaxiib dhow yihiin Farmaajo isla markaana aad loogu xanto inuu yahay shakhsiga Farmaajo uu gudbin jiray isla markaana uu adeegsan jiray gudbinta maasiijada iyo fariimaha kala duwan xilligii doorashada la doonayay in dib loo dhigo gudoonka golaha gudoomiye ku xigeenka labaad waxa isku soo sharaxay isla markaana diiwaangelinta istaagtay waxaana u suurta gashay inay ka mid noqdaan senator Cabdi Xakiim Macallin Axmed oo ka soo jeeda Galmudug senator Ali Shaaban Ibrahim oo asna ah senator kale sidoo kale waxa erka gudoomiye ku xigeenka labaad ku tartamaya ilaa 7 senator oo kale senator Ilyas Nabadal Gabose senator Abdullahi Ismaaciil Fartaag oo Jubbaland ah senator Abdullahi Cali Xirsi oo Puntland laga soo doortay senator Sareedo Maxamed Xasan senator Xasan Xuseen Xaji oo ah wasiirka difaaca Soomaaliya oo shaqsi aad isku dhow yihiin Farmaajo senator Cabdiweli Maxamed Ibraahin Xabsi iyo sidoo kale senator Cabdi Cusmaan Xareed oo ka soo jeeda isla markaana ah shaqsiyaadka ay saaxiibada yihiin Farmaajo
diwaan gelinta ayaa istaagtay gudiga doorashadana waxay sheegeen inay doorashada ay qabanayaan waqtiga loogu talagalay sidoo kale hadal jeedinta ayaa bilaabanaysa maalinta sabtida ee nagu soo aadan wararka ugu dambeeyayna iminka Puntland xaaladu waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa isku dayay mar inuu dib ugu laabto magaalada Garoowe si uu xal ugu raadiyo xiisadda ka qaraxday magaaladii uu ka soo tagay isla markaana sababtay in madaxweyne ku xigeenku awoodda maroqsado wasiirkii warfaafinta iyo uu soo magacaabana shaqada ayaa durbaba laga hor istaagay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo ma suurta galeen inuu dib ugu laabto Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe arrintaasna waxaa loo sababaynaya in ay tahay culays weyn oo dhinacyo kala duwan ka haysta isla markaana u suurta galin waayay inuu magaalada dib ugu laabto Dani ayaa go'doon ku noqday Muqdisho isla markaana guud ahaan laga hor istaagay dhaqdhaqaaqyadiisa madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaana u xusul duubayeen Dani oo maxbuus ku ahaado Muqdisho marka laga reebo inuu dhaqdhaqaaq ku dhex sameyn karo gudaha magaalada balse dib uguma laaban karo Puntland oo Axmed Karaash ayaa goor hore meel walba doonayay inuu ciidan dhigo sidoo xogta ugu dambeysa laga helayna isbeddel ayaa lagu sameynayaa taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo guud ahaan hay'adaha amniga ee xarunta madaxtooyada halkaas oo Axmed Karaash uu doonayo inuu ka sifeeyo guud ahaan xubnaha saraakiisha aadka isku dhawaayeen Saciid Cabdullaahi Dani gudaha daawadeerintaas waxa ku dhana wararkii ugu dambeeyay dhanbaalka wararka ee nabadgelyo.